marka horeysa shirkan war saxaafadeed kan ujeedadiisu waxay tahay deeqbixiyaashu qodobo ay noo soo direen oo cidba si ay u sheegayso ay leeyihiin xukuumadda Muugaland shalayna golaha wasiirada ayaa waanu halkan ka indhoors garaynay inaanu lixdaa qodobo u qoran dadweynaha waxaanu sheegay lixdaa qodobo inay xukuumaddu u qoran xisbiga iyaguna u qoran laba waxaanu sheegayaa in axsaabtu had iyo jeer waxay ku doodaan xukuumaddii waa wadahadli weynay ergooyin baa na dhex socday iyakaa ima waayey waxaad ogeydeen inay ka yidhaahdeen tv-yadan iman mayna suuqaas ugu nimaado marka dadweynaha horta waxaanu sheegayaa xukuumadda wax alla wax maaragtaanay dhinaceega diidmahoo ka jirta in la wada hadlo dalkan nabad u ahaado mid nabad ma jirto xukuumaddu marka si waa diyaar inuu dalkan nabad lagu dhameeyo arrimihiisa wadahadal lagu dhameeyo sharciyada aan leenahayna lagu dhameeyo waxaad moodaa dalkan in laga dhigay dal aanan doorashooyin hore soo gelin sharciyad hore aan lahayn oo had iyo jeer la yidhaahdo waxaa laisku yimaado hal wadahadal sharci baanu doorashooyinkii horeba kusoo galnay shuruucdiina weli weyn noo taallaaye shuruucii laga suushiyey ma jirto waxaan u soo jeedinayaa galabta waxaan maqlay laba daraadle aan shirkan u qabanayaa inay ku baaqeen dadweynuhu kacdoon inay sameeyaan buuq inay sameeyaan la ysku soo baxo dadweynaha waxaan halkan uga sheegayaa wax alla wax buuqaad u samaysaan iyo wax rabashaad u samaysaan ma jirto wax wadahadal aan ku dhammayn karno horeyna maalintii horaan idinku sheegay buuq inaad u samaysaan carruurtiina la fidneeyo inaad ka taxadirtaan baan anigu jecelahay dalkiina nabaddiisa in la xumeeyo nabaddan tadxiyad badan bay ummadda nasoo samaysa in haba yaraatee cidnaba laga aqbalo inay nabadda dalka ay khalkhal gelisa maahay xukuumad ahaan waxaan u diyaar nahay deeqbixiyayaasha markay yimaadaan lixdan qodobna la wada saxeexo wax alla wixii natiijee ka soo baxda beriha la ogaado cidda diida xukuumaddu cidda ugu horreysay fulin doontay noqon doonta adduunaha ilaado marnaba xukuumaddu kama geli doonto wixii ummadda dadkeega iyo masiirkeega ah inay calaamatu su-aal geliso marnaba diyaaromaha golayaasha xeer dejintu waa golayaal u madax bannaan shaqadooda shaqa kuma lihin waqti kale oo been laga sheegaa baan halkan idinka sheegayaa 29 October bay dhacaysay xukuumadda waqtigeedi baa la yidhi 29 September bay ku egtay 29 September ka horna guurtigu mandate waxay u leedahay iyadoonaan aniga iga weydiin oo madaxweyne ah cid kalena aanan weydiin go-aanka dastuuriga ee waajibka kaga dhagacaya si aana faakiyo u dhicin meel bannaan aana loogu soo dhicin inay muddo u kordhiso xukuumadda muddadaasna ay noqoto muddo macquula doorashadana lagu gaari karo o lagu qaban karo taana waa arrin sharciya oo sifo sharciya loo raaci doono 29 September noo yeeyey 29 October waa marka madaxweynuhu haddii doorasho laga helo xilka wareejin lahaa bishaas 29 muddadii horey kordhiyeen guurtigu waa 29 September inuu muddada xilku dowladda ku og yahay dowladduna xilka madaxweynaha haddii doorasho laga helo ama hadduu helaba muddo bilaha oo isbeera baa ku jirta oo xilka lagu wareejiyo laakiin teeranku 29 September buu ku eg yahay taana waxaan jecelahay inaan dadweynaha u iftiimiyo dadweynaha waxaan halkan uga jeedinayaa ama halkan ha joogaan ama gobollada ha joogaane war doorasho ninkii raba doorashadaasi baad cod ku siinaysaa laakiin doorasho ka hor rabash sameeya oo xaafadihiina buuq ku sameeya oo dadka ha la qaxiyo oo rabasha la sameeya cidnaha ka aqbalin kufkiina maahin wax idinku waajiba maahin waxaad aqbashaana maahin dadweynaha fariinta halkan lagu dirayo caawa waa taa baaqa halka ay ka soo saareen labada xisbi ee galabta lay sheegayeyna dowlad baan dhisayna dowladay dhisaan uma baahne inay tartamaan bay u baahan yihiin oo kursina sifa sharciya ay ku yimaadaan waa ta keliya ee ummadda na dhaqi doonta ee mustaqbalkeeda noqon doonta inqilaab baan samaynayaa ayay taasi lamid tahay dee sharci baan dalka nagu leeyahay ciddii inqilaab samaysa sharcigaa lagu qaati doonaa hadduu laha yaraado waxaan halkan dadweynaha caawa ku boorinayaa inayna cidnaba ka maqlin buuq wax alla wax buuq loo sameeyo iyo wax rabash loo sameeyo iyo wax colaad loo sameeyo midnaba ma jiraan daraad baa halkan golaha wakiilada rabash sameeyay lu dad baa inagaga dhintay qaar baa tuug baa dhexoloddo qaar baa hantidoodii la booqay waxaasi waxaan leeyahay yaana dhegi shalaq loo siin
نبضان فوقارينا إن دور الشو ليش كبدرو والنظام ككرية كرني دونا تلكني دل سيجرين النقطة وحد دوري وحا بدنا ما ماشي كمان مقدار لكن من حبي يعني مثلا قدومي عشان معارك فوق الفيصل وخلوا كل شيء جاي إن أنا مدي كردين ماشي كم أقنعني به مرة ورب مدي كردين مدي حبيني مدي حبيني لكن قول ما كردين يعني لكن من حبي هدي مثلا يعني حالي مشاري وحصل قاعدتين مبدأ أهان نحن قضبنا سد حدين نحن عايزين نخصي سبها لي كتير مرت هذا يسوت ما دام يبقى قلها أنا هكذا هوش صعتي ذيك هذا يسوت ما دام وش عسنتان وهوشي نيم لو ذيك كان رسمي هاني كاستدان بيو دوجين سعر سعر لكن مبدأ أهان وصل قاعدتين هذا كبار ولا حشتانو يجي لفت جودين أتكسر قيد جلسانو يعني كلنا ما استسويدو بيسوس اللي تانو ده ما قلوا لنا كنت ما ليت كا الله ما لين هاي كلنا أقارس بحسب يا لي حكومة ما لين كلها قلت قالي ومن بنتي خليه مدى لغات حتى كل شيء جاي إلى مدينة هذا هو كتب طي إنه لسوق السوق نعم نك ديدن حفيز كان واقي وما دخل حي أنا وقت ما جوا نك السنة وقت ما جوا دولا قول إن النا أولي حي ما هي يبقى كديدا سوق السوق نعم لا يجي من نك هسه شيء سوق يعني حال ما لا يجي يقول لك سبتمبر فكما حسن هذا ودلنا مع الموضوع ده لا ما الموضوع حس كله قول تبوا